waxaan idinku imid inaan idin sheego sida aan runtii idin u qirsanahay kartidiina iyo dhigiina aad u horteen dalkiina gaar ahaan caasimada qaranka waxaan rabaa inaan idin ka mahadceliyo anigoo wakiil ka ah guud ahaan dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed sida aad u bedesheen wajigii ay magaaladani lahayd caasimada maalintaa timaadeen baa ugu dambaysay magaaladan wajigii foosha xumaa waxaad u samaysteen weji ka qurux badan kii hore waxaad ka dhigteen magaalo caasimada oo la mid a caasimadaha adduunka oo nabada ayaad ka dhigteen bilaash kuma imaan waxay ku timid dhiiggiinnay ku timid geesinimadiinnay ku timid dadaalkiinna habeen iyo maalinay ku timid marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed dowladda madaxda iyo shacabka way idiin qirsan yihiin arrintaas ra-iisul wasaare askari kasta oo ka tirsan askartan intii shahiiday iyo inta nool waxay nooleeyihiin summad gaara maxaa jira waxay xaqiijiyeen hadafkii ay u yimaadeen hadafkii loo soo tababaray hadafkii qoriga u qaateen hadafkay ku dhaarteen waad xaqiijiseen geesiyaal baa tihiin waad mahadsan tihiin marna waan ku faraxsanahay marna waan idinka ba'ayaa in roobku uu idinku daayo laakiin waa naxariis ilaahay ilaahay baa keenay ilaahay waan u mahadcelinaynaa subxaanahu wa tacaala intay qorax iyo abaar aan fadhin lahayn in naxariistan uu ilaahayna siiyey waddankan quruxda badan doogga ah roobku ka da'ayo aan barafka lahayn innagaa iska leh ilaahay baa ina siiyey kaasaa laynoo quuli la'yahay kaasay cadowgu inagu soo weerarayaan kaasaa qaraxyadu u dhacayaan kaasaa laysku haystaa idinkuna kaasaa difaacaysaan sharaf baad leedihiin dalkiinaad difaacaysaan ugu dambays dariiqii jannada lagu gelayaad haysaan faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir waxaa idinku jira qaar horay horay baa u gaadhay iyaga ujeeddadii ay lahaayeen oo janno aaday idinkuna waad sugaysaan marka waxaan idin rabaa inaan anigoo wakiil ka ah dowladdoo dhan madaxweynaha salaantiisii golaha wasiiradoo dhan golaha shacabka aqalka sare ummadda Soomaaliyeed hooyooyinka Soomaaliyeed intay suuqa kaaraan tagaan magaalada say rabaan u maraan aad ka takhallusteen ciyaalweeradii iyo khawaarijtii iyo burcaddii intaba salaantoodii guddooma waa mahadsan tihiin waa la ducaad qabtaan aad iyo aad baad u sharaf badan tihiin sidaan idiin sheegayna kulligiin dhammaantiin taariikhda ayaad meel ka gasheen waadna u suntan tihiin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad aad u mahadsan tihiin guul baan idin rajaynayaa ilaahay idinkiis iyo waddankeenna oo sidan oo kale wada noqday cagaar nabad roob iyo naxariis iyo innagoo meel kasta isugu nimaadna haddii ilahay idhaahdo aad aad u mahadsan tihiin jasaakumullah khayr waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum